in la xoojiyo oo Soomaaliland dadka ka jooga Ingiriiska shacab weynaha Soomaaliland waxaan u leenahay arinta ay gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska joogana waxaan u leenahay arinta la isbarbar taago waxaan rajaynaynaa in dadka farayna in la taageero oo lala xiriiro oo social media ha iyo Twitterka iyo magranaysa in support laga siiyo Xiliban Maxamed Jaamac Koodbuur oo ah gudoomiyaha gudida arrimaha dabada ee golaha wakiilada iyo sidoo kale qaar ka mid ah xilibanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa ay shacabiga Soomaaliland ugu baaqay inay si dhow ula socdaan dooda ay xilibanada baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ay maanta ka yeelanayaan qadiyada aqoonsiga ee Soomaaliland kaasi oo golahooda uu horgeeyay xiliban Gavin Williamson oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliland ee u ololeeyay ololeeya qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland horena xilal wasiirnimo uga soo qabtay dowladda Ingiriiska xilibanadani waxay fariin gaar ah u direen shacabiga Soomaaliland ee ku nool dalka Ingiriiska oo ay ugu baaqeen inay muujiyaan dareenkooda ku aadan qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland waxaan doonayaa inaan idinla wadaago maanta kulay sida laga warhayo golahana laga sheegay waxa jira xiliban seen u naqaano Ingiriiska oo u dhashay dalka Ingiriiska oo maanta dood ka furi doona golaha Ingiriiska ama aqalka baarlamaanka Ingiriiska ku saabsan qadiyada Soomaaliland iyo in la ixtiraafo xubinta waxa la yiraahdaa Honorable Gavin Williamson waa friendska Soomaaliland ama saaxiibada dhow ee Soomaaliland in badanna qadiyada Soomaaliland u ololeeya isaga iyo xubno kale oo bergi dhaweedaan Ingiriiska tagnay la kulanay MBA aad u fara badan marka ninkaasu xubintaasu qadiyada Soomaaliland golaha geynaysa maanta aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinaynaa gaar ahaan waxaan qabaa inaan u mahadcelino shacab iyo mas'uuliyiinba isaga iyo ragga kale kala shaqeynaya taageersan ama aaminsan Soomaaliland inay gaadhay waqtigii la ixtiraafi lahaa taa weeyaan tuu iibinaya ama uu golaha geynaya waana olole wanaagsan oo inoodana in la xoojiyo oo Soomaaliland dadka ka jooga Ingiriiska iyo ururada bulshada u shaqeeya ee community-yada ama Soomaalida Soomaaliland u shaqeeya inay iyaguna ka qayb qaataan oo la shaqeeyaan xubnaha active-ka ee ka shaqeynaya markastaba iyo wakiilkeena inoo jooga badeeso in London arintaas maanta waxa weeye ku saabsan baarlamaanka debate-ka golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ee boqortooyada Ingiriiska debate-ka ka jira golahan arinta waan ku soo hadal qaadnay maanta golahaana aad iyo aad baan arinta runtii u soo dhaweynayna xildhibaanka debate-keena hormuudka ka ah doodeena hormuudka kaana waanu hambalyeynayna shacabka weynaha Soomaaliland waxaan u leenahay arinta ee gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska joogana waxaan u leenahay arinta la isbarbar taago annaguna xildhibaanka waanu la xiriirnay waanu gaarsiinay hambalyada mas'uuliyad ahaan ama golahaan waanu gaarsiinay aad iyo aad baan ugu hambalyeynay waxaan aaminsanahay waa fursad aad iyo aad iyo aad u weyn oo runtii waxa weeye ummada Soomaaliland ay wixii ay 30 sano ku taamaysay ictiraafka ahaa runtii waxa weeye albaab weyn furmaayo baan aaminsan runtii debate-ka aad u haysaan ama dooda oo xildhibaankaasi soo dhigay waa inaad muujisaa runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad runtii looga hadlaa oo ummada reer Soomaaliland meelay taa joogtaba arrinta isku abaabashaayo ay muujisaa runtii waxa weeye dareenkooda weyne positive-ka ay arrinta u hayaan waxaan doonayaa halkan inaan ka hambalyeeyo marka ugu horeysa xildhibaanka la yiraahdo Gavin Williams iyo xildhibaanada kale ee ay magaranaysa ra'yi wadaag leeyihiin ee la shaqeynaya qadiyada Soomaaliyeed Soomaaliland kala shaqeynaya Soomaaliland friends-ka waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Soomaaliland ee reer UK waxaan u mahadnaqayaa mission-ka Soomaaliland ama safaaradda Soomaaliland ee London aad iyo aad bay dadaalkooda ugu mahadsan yihiin safiirka aad bayn ugu mahadnaqaynaa waynu hambalyeynaynaa aad iyo aad bayn ugu hambalyeynaynaa waxaan rajaynaynaa in dadka faraynaa in la taageero oo lala xiriiro oo social media-ha iyo Twitter-ka iyo magranaysa support laga siiyo oo email-ada magranaysa runtii dewa ogtihiin oo waxa jira wala dad badan oo ka soo horjeeda jira marka dadka ka soo horjeeda waa inay ka bataan dadka taageersanay markaasuu magranaysa uu de moral helayaa oo inala shaqeynayaa aad iyo aad baan arintaa idinku buurinayaa dhammaantiin Soomaaliland deriska ama halkan ha joogaan ama UK ha joogaan khaasatan dadka UK jooga oo xildhibaanada doorta arintaa waa inay aad iyo aad ugu dadaalaan qof aan codkiisu wax tarayn ma jiro qof uuna haysoranin
إن عدك وحبة ترى ما يوا إن ولا جوف لين يه قفل بعدك سوى مهم إن ولا ترينا يا مركا أرنت عادي يا دقد ده لا عاد نو ما هتسنتهين إن أرنت لبعد إن دونه يو إن رنتي أنا تعبتو ما تحر كيبان وانسحني إن سامين تشدالك رنتي إن حركة سوى حر ده قرن كأم مهمة إن لكن وحوب بهي هي وحياة بدنا سحتنا بهي إن شاء الله بدنا كريم يجنا ونكشقين دونا أو قيبها مقرنا سعيد دجانك أيو أبهن يهين حقه ذي للسيو كونا نكش قيننا هدية الله إدمو هذه أدب ما تنسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إبراهيم جاكر سي بي تي في هرقيسة.